ay xaramee magaalay kale joogna masaasay isqabitaan ma isqabitaan ma laba laba qaaradood dadka man isku bixin isku booro marka hadii tiktum kaga jabto ama aan islaanka dulboodo iyaga bixinaya Soomaa maya maya mid afar lehay min leeli tiga isaga weydiinay tiktum afar aqfa taayir maleeda mid afar lehay min leeli tiga isaga weydiinay tiktum afar aqfa taayir maleeda nafariyoy kaale bar kaale السلام عليكم وعليكم السلام هيور هاي بوغيم في نغط كيان هاي هيور انا وحا على ذاك ورنا ما هو عالي وحن كويدي ايه هادي قولي قاهد هير كنين كاقا دقاي ها رسول كاقا دقاي هيدي ديناد ما تالا على رسو هذا شو او او قاتو وحي كسو قين هين هيدي مصاصة قدر بدادو نعم ايه دقيسو عشاي وادو قيدو دمي قاح ولا ايو اري يو بين كوهي سني يو دي حلابا وطسوار كويدي حتى ما الله ها waxaan cunna ma u baahanahay waxaan macna ma u baahanahay waxaan xidhana ma u baahanahay inanta ay caatay jaamacad ma dhigato jaamacadda heerkeeda feerkeeda ma garanaysaa heede miyaas odon in inta dhin iska dhigto maalin qula maalin qula haddii ma tii waxaydi na hal maalin baad soo laalansatay inta miigi kala timaa soo laalansatay ka kari wayna xuleeda ha dhaqato gabadhu yey aa soo laalansato magaala keentay inta dib jiraa raacdo heede oo sida aad u qofay xidhantahay kaba ma iska shatay ma isii soo maanta ee dhulo doonaysaa basaan ugu tahno waxaan taayar waan ku tabcayaa in kale wax ku sheegay jaamacadda inta dhigataa fiiba la iga qaada adna maalin ma ku dhawaadan fiiba looga baahay orgaas saddex shan barkaan marna ugu dhigto marnaad iga qabo wada marnaad igu dhageysato ee gaariga boqol kun laa saasato boqol aan hay jirtaa boqol kun tunaan hay jirtaa wariyaa hay jirtaa islaam walaahi garanay ma tahay iirkaaga la garooray oo aan la dhuftay oo aan la madoobaaday oo aan la milay niyo wax ku sheegaa iminka si alaaliye si aan ku sheegayso inaad istiij barta caashay dhageyso waad ogeydo kulayba waa gabadho kulay fikrad ma lihiin waa inaan yar idigays waa inaan yar ma fiiq iyo gurinnu bay ku dambaynaysaa inaan ninu oru orato war qofkii yahay ku barakeeyo waa qofkaagi adduun qofka inaan kulay tubaynta yahay barakeeyo bur dhinac biir u fikrad ka dhigayo adduun ka yukur cadaysa maxaad qursanaysaa idigays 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 dahab iyo xidhaad aray ka tabad qursanaya yaa farido na rag idigays maxaad qursanaysaa na rag waa weyn oo garalay indhal la inaad ayga soo carba halkan joogay tuulooyinkii halkii aan adiga ku haysinay xayntiyareed baan nasaa ugu maray waad ilaahay baa ika baday kullay tan iyo habeenka gurgaaga imi waan kuwa talinaya midan ku sheegaya iminka magaadan bucu tagaa lagu kala macaashay tigo ayaa lagu kala macaashay waxa saddexdaa din leeyahay dadka jiiraya war horta is jiiraya laynay tiga qofkii lihi biilkiisa iyo hadbadiida loo dhigay baa ka soo baxaysa niyow tan iska dhigto waxa ka muuqda waa kan oo tii ciisa ku wareemay oo gumooyay garad kuma harin niyow intaad nar iska dhigto habadiga inta soo iibsato jaamacad iyo intee waa inuu dhig marna inta lagu qaadan marna fiigeeda ka soo baxay marna iyo miyeen ka cunay bal adigu inta aad fikirto in ka tigaa lagu dhalaalay ku tigay wada iibsadeed waxba tagayno iyo maadaad intii iibsanow qiyaamada lagu ayno gelin
may maqli in aad tan leeyahay islaam bay luka jeeda mid kala casba la waayay mid kala inteena ma qaada ha toddoba hablood buu qaada aniga bishii lacag buu qaasay doorbiga qanta ariga qata tan isku qaada mutig ba saar ha toddoba habloodna buu qaada misadna bas u geey nafti tuwaym sawa asibeen ibsiin nafti tuwaym ma badna sadex kun baligu sadex kun waa oo da ku tir qoslayashaa dhaadheer ee tuuray oo jameelada ahay oo ta soo xaraa sadex afar ama sadex ama afar awro tii naa u soo yibiin ka awro soo yibiin oo noqon maayo oo soo yibiin ka ma tii ku noqon maayo haa awro baan soo yibiin waxa uu haday ka badantay iniga da may aw kaan soo yibisay kii waa ka maqnaa la hadal waxaan ku daraa wana yoor gu goynaya ma goynayaan in ka awro soo yibisay waa ka la hadalta awr baan soo yibiyay ee u waayay waxa watantaadi way hay ka sheekeen war qofad ku qasay wana gaba qasay runta u sheego waxa tiraada anuu saabis baan jiraa sida waxan xaraha ugu yeeshay ee saas ugu leeyahay saabis kan duwayo naabuma ku sheegay inta samaynta hada shaqo shaqo aad ka qantay bisu ay shaqeyso mid ka qatanaysa mid abeeda ka qatanan maayo mid ka qatanan hada ka sanaa mid waa ku deesoonin ku kurinay may maqal ka waran dhaadad kulba gaari yibsinay halka yar hayno oo bilaabina dhayna miiga u saar kaya hada ma he ee xajisa wata oo kibraam qorga ba wata oo gudoo wata oo ki xitaa inaan san jaba wata baad ka hayday boo ku gaali yale wada yaacay aan dhul yaacay balwayn tan dhaxay xageera waa tigta magaada saddexda fudan mar xaqo qaato mar xaqo ay deni weyno tigis dhex bondheeriye inta kale waxa la hadlay saa loo cilciliyay ma oo dagan jabab soo qotay inuu minni weyn baa waxa labada dhaban qabsan karay haba kaxayno in fiiriyo reerkeena wax xigtadeen inta ma qaada jamaad rigaya taasa wixii faahsan inta loo dhig qaadiso inta u dhigmeysa waxay u baahan tahay boolka waxaba ka sa qaaday dow buug shamir buug ama sheegay ma dibinaynaa ama shamir buug gal sheegayayo astaamisa ee dadka laga boodo ee hoos eeg ee hoos eeg qofku gudintiisii hoostiisa uu eegayo in wax la qabsada cid ka soo farruudhan tahay waa in aad eero kala heer lagu qabsan kala heer lagu qabsan nin islaam ma tahay kala heer in aad ermaya anuu mid baan kaaga xanaaqsana halka miiga inagu degan oo reera ayaa diga soo caar kursiga ku wadiya xoolaha aad daqan sidoo baa sameeyay dabada oo uu dadii maahay maayay ka ugu soo wadiyo maxaa aad xumbada labada qabada oo tuurta baa waa ku dabacay ee koobtoonka oo wadaa xaraamii magaalada kala joogna ma saasay isqabitaan ma isqabitaan ma laba laba qaaradood dareenka ma isku dhexay isku booro anuu inta aad bisa la soo baxsada asimaanta yada mar ku duusay ku duwayso bilisa ha afar baan qaadan lahayn dabo harra waxa ka dhigay waad soo sii qulantahay ma dhigay taay hay barkeeyo waxa ku sheegay saalax saalax waxa ku sheegay inaad saalax waxa saawla qalala way inta gaana ninka yar garaac inaad ninka yar garaac waxaanu yeyay imkana inaad sidii laba qof oo isqabo midiyeyno imkana aanu wada raadinne balse ninka yar garaac waxa saalax ma helo qotiga kale ma bixiya walla ma hanka rasta waad doortay waad doortay ninkii yar garaac ninkii yar garaac garaac bal ninkii yar u yahay u dhacay aans waad sakariye ee da iska waran ee da maasha Allah faridiyad jamcad mi geysay ha ee da abeed baa imi ka wadee ee da iska reebay awliisa waad garanaysaa annagu waa qasbayna ma garanaysaa ee da waxa sabaysatid buu doonayaa xiranayeen bal een bano kale dadu shaqsiyadtoo bal aad fahansiis tagtay tig baan yibsanaynaa idin tig walaba dhaban qabsanaya ma adigu qabsanaysaa dhamanaba qabsaday dhayga gabay adoo baa fahansiis sidoo iyo ka edo mid afar lehay min leeli tig aad isaga weydiinayna tigtu afar afar taayir maleeda boosno kale dadu bano fasashiday ama ka lagu magaydiye hada qayn saraqda laa wi wax noo taayir ma haddii doonta lahaa wax noo laadnaad xaqda ma fariisto waa dhayd baa tan ma fariistaa waxaan dacalada ka dalay waxaad aad ay gurso qof qof maahay misay kostan oo barad ka saaray sinay edo sawir sakriyo preedo han oo dagan baa mi kan yi hay adu kan ka tiga hal lagu shaqeystaa batig baan ku dhiibsay waxa qaldacan ka qabay mi ka shaqo tuba xiranay faasiyad safar soo hayd hayd faasiyad safar dimo safar dani keray geetiga aan cunna dolorad weey dolorad keray oo tuba dheer lay waxa ku xaqnay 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 ومتابعه اساسا
ilmaha yare tigta ahaan dhowtana tigada yarka leeyahay baad lalhawala sii daayay
dibbaasha aad aan u dhex qasna maxad ninka yare tiktim kaybsadooda yare garnaas karasli yakeere in ina aw ciiso wado haa had ugu uga qadiyo dilcada boqol doolar lacag soo dirtay maan waasi ama noogu yaradaan anaga noorka migu diid maya da odayir wax ma fahansan iskaashita jirta iyo niman baa tag lacag wax ma isaga fahansan ba hadaba waan fahmay leeyahay 3000 baan bixiyay lacagtan kale la iga rabaa wax la iga rabeen waraanagu anaga qabsiinina hadaba ha adigu bal baashan adigu ama ii keen noo noo keen adigu ana ku keenayne noo keen qof ana ku keenayne haad mid kale lambarkiis ma isa ka yare wada wada kiira tikta hore wada jiray ha qaraac imi ka noo yimaadaan oo qaar dad daran bay da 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 wariya sikiriya dhaka ha waa xagee xagan guriga joogay noo kaalay adigina soo kaxay adigina soo kaxay ma fadhiisinkii ba ha odayga ma soo kaxaya ha fadhiisinkii miya laga haya may may tan soo kaxay hadaba na fadhiisan war may maqlaysa ha qofkan ama lacag ka qaadin aanu caad uga diro ama anigu aan ka dirtayda sax anagu tiktis waan xurayna waxa naga la socda wariya ma ku jiraa dii sheegis war waa ku wariya khayr bro hadaysan ana umnika ah matiilayaal ba iyaguna tiktam aad ay matiilayaal ma garan ma kana baana nimankii meesha magaalada haystay magaaladii tii magaalada aad ku shoosho u shoosho qatay ma yiri radi ba maya maya eh maya waan nimankii tiga haystay tumiya staabadki waan hadar kan oo gudoomiya staabadki bistaanku ka baxay kan oo gudoomiya staabadki ma kaari ba tiim ku inamadi kaariga ka aha baal gaariga waan kan ka tiktay ibsi la sheegay baan waan ma maqlaysa xawray habe musali su suwariya naga su ka awri ma arman ma ma awri ilaahay ma ma maqlaysa aniga ninka ku maqlayaa boqol doolar lacag laga dunida fariisna tiktiran nag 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 baan dareeda waxaan shaar baan lagu deeqo meesha tiga mowduuc ay ku socdaan maanku waan ma maqli ma maqli xagaa mar xagaagu arad mar xagaagu arad hay may maqli tiktaydu aad yar maxaa fariisanaya inay orodo in shaqayso laamiga ay orodaan u yibsay saad u fariisay taas lacag laga qaadiyo boqol doolar baa laga qaadiyo ma dhasaad fantasy lagu fariisay hay xagaad fariisin meena baash wiiso shoo waraadeer deelahaa leedikaas ku warniga waan faasi ninkana wuxuu dee maxaad faasi ma tiktay la fariisiyo waa iskaashato iskaashato macnaheedu ma garanaysaa geed baa lagu xareynaya tiktay iskaashato baa laga xireyaa iskaashato ma taqaan macnaheedu iskaashato dowad in wax la wada qabsado marka hadii tiktok imka iga jabto ama aan islaanka dulboodo iyaga bixinaya Soomaa maya maya hada ama bixinayaan nimanka magaalada lacagta wad siinaysaa ayaduna wad shaqaysanaysaa meel dheeli la halka dollar baad bixinaysaa waa halkeedo fariisin naymka laga sii qaadiyo habeen dhiilin hal dollar baa laga waraadir miyad goon baash fariisin ma isla amiga ordaysa dadku la laa u sheeg way ordaysa yumkaaga waa gaar halkan dollarna wad bixinaysa hal dollar habeenki dadku la laa saasad fahamsan warimadaari gormay tuulooyinka laga wada keena ayaa la qaadanaya hardaarno ariga aniga sidaas aan ariga sikriya way bilaa ku tuuya lacagta lambarka ku ariga sikriyo nanaga deelmayna no barin gadaadaga nagu baraysa ofla ayar shaqadeedan qabsanay aniga maadaar hayeen fan waan nimankan waa loo diraa waa la siiya halkan ariga shaqadaada qabsan ariga ha ma maqlaysa fariisinkana waa la qaadaa dadku waa sidaa u jibisay waayada waa iyo bilaadeer inuu faanay ilaahay ma bacbadeed baad war meesha la ismaad yarsado lacag bixin meesha sama ma aan bixiye maxaa ku bixiyaa 100 dollar dir horta maxaa ku bixiyaa iska tag midba ha dir 100 dollar ha iskaashato siinaysaatay kana lagu qabanayo iskaashtana wad bixin dir 100 dollar lagu qabanayo lacagna waa laga qaadaa habeen dheen lacag baa laga qaadaa noona ma la qasaa iskiri dhakay ha saaxib ninkan yar ama aan tiktok ka xirodaan de kibir baa wadaan tiktok soo fariisata mid aad fariisata ma fariisanaysan soo ibsi ma fariisanaysan tiktok waa magaalo kale ordeed magaalada nimankana haysta marka bubuade lahayd fans iyo 100 xagan geey aga geeyeen anaga ala iyaga ku sharaabayad marka ma tiktok iga ibsi badiba u ibsatay ma waa iyaga ala magaalada ku soo galeysa tiktok tigaaga saa lagu dhaxdaraya tigaha kale ma lambar bay ku qoranayaan ha lambar baa lagu qoraya ayo ordaniyo inar habal lambar aan ma qasay ariga aan mid baan ku sheegay tiktaas aad aartay laamiga ku aartay qabo waxay ingiriisiteena korog dadkana korog wax anoo shaqadiina qabsada aniga wanaag waxa xidhi karmayna labada inaan yar kala gudbeysaana u yara shaqadiina qabsada tiktaala ku aartay xidhamaanadi waan amtiri saad ku sheegni baashi anagoo saaga hayaad maxay ku xidhaan anagoo magaalada muqofaad gashay anagoo saaga halka marayna oo rigaab sidina ayaa inta halka laqato kleeshka lagu dhawo baashi fasaligaas lagu dhawo la xiraa inuma dii raashir aan lumin masi ayaan xidhay wax alaali waxaan sameynaynaa oo ma garanaa anagoo laamiga raacayna ayaan la xidhay baa dumarka afka caasasi magaalada waalay baad qaad ma aan qadar ka baan isna lacagtooda fiiqinaya ma kor dadkan aanis hada magaalada ay weeyeen magaalada farsamo lagu joogay farsamo lagu joogay baashan waa la bixiyaa ma garanaysaa laa beero la baayo baayo urbanada soo yibi
allah dheeraa ku kegiyay suucaniga inay ra qaataan 100 koodi maya maya baashan halka dollar ma hebin kasto bixinaysa in dhila aan baad ku metelaysa iyo dhagalaan fadhiisinkana waa bixinaysa laamiga sad ka shaqaysaa oo ma urbaana hebin dhil hal dollar baa laga qaadiya waxa lagu soo celin anuu ma agoon baan la iska haysto weey nimagu maxa adeer weey aanu dirnabe tumi la soo deynay waa la soo deynay saacadana weyn 100 laan iyo wala inaga qaadiya askar tumi abayo dawladda dibadda ku hayaano laakiin waraday dawladda iskaashato waraday dawladda tahay war dawladdu wuxuu doolay war maxaa dareen inaan meero mariya iska calaad xiran bay ahaa dawladda dibadda ku hayaano waa iskaashato la dhaha iyo do uga qaad baqaarka oo si boqolko noo soo dabaal boqol ma hawo fariisil oo boqol dollar boqol laan ahmood fariisil boqolki soomaa toodiga ka qaadin tinaad uga hor uga qaad ki baqaarka haa insiina bish oo soo urur bish habeen walba hal dollar baa laga doonay way habeen walba hada hal dollar habeen ku dhaxana waa la naxray haa halka doorada adeer kale waa habeen ila halka dooro waa bixinaysa oo maxaa lagu sameeyaa halkana deewaalayaga cunu habeen dhilow ah tii goob lagu sameeyaa halka la geeyay halka door deeraga ma cunayo magaalada jooga islaam baa laga biin lambarkii sheegay markii ma islaama inaga biilinaya marka halka door haye ma waa lambar la yaalo lambarka lagu qoraya ma lambar baa lagu sameeyaa ma noo sheegta xaal lagu riyada baash lambar loo sameeyay wardu sameeyay marka lambar wardu sameeyay wariyare oo baridintu ku bixaa ayaga ur obad baan galay awrkaygi baa lay qaatay anoo dhayna ii dhaamilaan laamiga eriye nimakani ma aha dawlad urnu dawladdu waxa ay leedahay ma hayd haa meemka soo baxda bar soo dheereer baa soo dhax fariisto haa guriga baas baan waan maanta waxaan waday maana dheel wad raagaysa una bil baan soo xafada soo inaan weeyaan adigii diyaab u ahay laba ta saac baa la taagnaanayaa waxa odhana saana soo carar weyn taaganay markan imaadana bil baad si taagnaanayaa mamariyada ma la baxdo ila tigaar rakaabka adigu lama mitiidi mamariyada horta dib loo baxdo sadar kale xirata qaar kale cusub baan xulinayaa ku soo baxay bal la mari waayay ugu xamkuu jeema taqaan waxan ku yidhi seenow ha bal horta hawshi ma in weligeen ma ino wadayna horta sheekada yelkadii adigu maxaad intee adiga hadii lagu soo tabcayo qarash ku galay anaga ma reer baan lagu soo tabcayo qarash baan kala waar kowdi marka aad reer iyo mustaqbal weyn sameysanana maxaa jaamacadu ma ku sii socotaa inaga reer inaga reer qof inaad u shaqaysaa doonaysaa ku waxbarashada ku shaqaysid laakiin anaa ku shaqaynaya adiga waad guriga tuulay waan ogahay ma yeey inaad ii shaqaynaysaa taas waa shakile hay marka adigu maxaad ku tirsalaa inaad mar baan taaynu israacno aynu caawa arinta galo aynu caawa isla bax dhameyno ha odayga tigtiisa intaan isku qaadno isku meel ku tagno horta soo celinno odayga tigtiisa aan qof kale ugu dhiibo hadal iyo dhamaan caawaynayno arrinka dhamaynaa gala iminkana jacad baan ku sii geynayaa saa ku diyaar garow hawshaada dhameeyta xamii ka qabiyeen shoo bilyo xamii ka qabiyeen demayr shintada idan yar baan ahay dan doona marka jacad ka soo noqdo tan buugta ka qubaaban laba dirac ku soo ridanay waa bis ana way dhanta ana way dhanta odayga caawiyoonka aan kala gasiyaayo inaga ma saarifsanan war heer hadda diba tagi soo dagayoon ka kala may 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 ma saarifan ka dhiganana waxa reerkiin iga soo raacay aan mar kale ma hayno yare guru kanu aan soo ma fura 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 ila tii ma la la tigi adanaga fura sari heedo eeyaa nimo heedo ay walaa خيري وانت ما انت حاجه بتحصلها والله بالله وكمان يا فريس ده انا انا ما تقبل تصدر اشتهدو يا تقبل ما يمشي ايه تقبل ما يمشي نكي تما دهرا تيك توك وده ولا تكبري حوار انا مساج الميكروفون لك حل مكرر والله هو حيور ما كيري امين كاي انت قد قاصه وعدي جاي يا امين ما ايه ان انت كنت قاعد حين لكن كنت حقوق ودي تي انت وي قد قال ما انت قلت 10 لا تفرق يا ايدك ده بس قلت يا بحر 10 فرق يا صح صح انت ما متشري يا عبدي ولا تجي ما حالك ان انت اللي قلت ما صار انت تغياش فرع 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 ايش مره هذا ما هو عندي لا قاعد تعمل دغيس ما راح ولا يا شاين tiglay raacday free wakay soo dhiibay yoomkiina wuxuu yiri dadlaamiga raaciyo ka dhawna feerka tiktok gi waa tiktok di meera
ريتي بان نحر بشيخه اللي بحيدي كيسك لا لقيه عرب وكو هايستا امي دبكيدا سومالي اني مدانا هواكو فانا كمحيا لبوقا حسدك كبرك لا تيدوك حادك سوك همشيقين الى نحي لانتا تقضط مكورد الى مبادين اياد لمدلو اروت وحي تحيي الى نكهوري عبدي دوك هلانا بابا ايو الدادة وحنمتي دبر ليلي فباتها اني قميت باتها ايال كوس باتها عانا نوب باتها بحل بحل دالاي عوزك باتها عيال عيال دالاي مانكا باتها افكا بكتها اين الرقيدة نعبك ايقاتها اواريا باتشون باتها اني علا الدرجة دعان ليه حيما بقادي.